السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضياش ميل كاستا نغلا سعودو هلكني و حفيزك إليس تي في مغالا دا إرميتون أدي أدون إذن سلامي ميل كاستو الدنيا دا كتشو كان سنادي جمعيان هذا سوتو كني بلشدو في عن تهي waxaan filayaa hadda ka dib inaad si toos ah IlaysTV uga daawan doontaan halkan cusub ee loogu talagalay in bulshadu si toos ah uga daaracato waxyaabaha ugu dambeeyay ee barnaamijyada ka baxa IlaysTV qaybta loogu talagalay halkan. Maanta maxaa cusub? Maxaa ka cusub geeska Afrika? maxaa ka cusub dowladaha Jabuuti, Soomaaliya, Madeeniya, Ethiopia, Kenya, South Sudan iyo Uganda? Intaas oo dhan wararka ka cusub hadda kadib waxaad kala socon doontaan halkan. Qodobadii ma soo dhicin, laakiin wararka hadda soo dhacaya waxa ay sheegayaan ninkii la oran jiray Abraha Wald oo ahaa nin, sida la sheego, kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, gaar ahaan jufada uu ka baktiyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Ethiopia, Malla Zanawi, muddo dheera xukumay ciidamada ku jira ciidamada aan idhaahay ka hawlgala ugaadeeriya ee gumaysiga Ethiopia. In ka badan 21 sano halkaa joogi jiray, xilkii ayaa laga qaaday baa la yidhi kadib shirar baryahan daba dhex socday saraakiisha ciidamada Ethiopia. Waxaa kale oo la sheegay shir ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo shalay ka qayb galay oo labada gole ee waddanka Ethiopia inuu ku sheegay saraakiil sarsare oo kamid ahaa ururka EDRDF in ay lunsadeen lacag ka badan 5 milyan. Waxaa isaguna jira xanuun aada u daran, ilaahay ha kasta u sahle, oo ka jira gudaha ogaadeeniya Soomaaliya iyo geeska Afrika. Cudurkaas waliba halkay ku dhasho waa nasiibkeed Soomaaliya oo loo gurmaday, laakiin shacabka ogaadeeniya taanto iyo barwaaqo iyo bashbash ayaa beesha caalamka loo sheegayaa. Saraakiisha gobollada waxaa lagu amray in ayna sheegin dhibaatada ka jirta ee dhimashada iyo bukaankaba cudurrada. Warar fara badan ayaad hadda kadib ka daawan doontaan halkan. Waa taas tijaabo waa maalin Jimco ah, waa maalintii ugu horreysay soo fadhiisan amaan idhaahdo. Waa meelo fara badan habeen badh, laakiin annaga hadda saacaddu waxay noo tahay 5:19 galabnimo. Aad baan idin salaamay wararka IlaysTV oo live toos halkan baad ka daawan doontaan halkan. Bulsho fara badan waxaan filayaa inay kala socon doonto wararka geeska Afrika oo xaqiiqa meel kastoo dunida ka joogtaanba xilli kastood jirtaanba waxaan idin leenahay asalaamu allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana waxaa jooga Sheekh Maxamed Suufi oo maanta noo aadaamay salaadii Jumca. Ma garanaysa ku asaxayso meelaha 15 oo aan jumcadiina waan tukanay, laakiin si fiican markuu aadaamay aadaankanagii hore mowdacyadii yaryarad ma xusuustay. Maanta markaad aadaan allahu akbar allahu akbarti bille iyo bille waxaan xusuustay waxaanay kan waa suufiyaash, laakiin horta suufiyaash suufiya iyo niman itixaadka ah iyo aadaan qurux badan ya
سوفياشي اتحاد هذا قربان كو انت كفير بارون بطلنا والتفويض ما هي يدون حسيفه وينينه بلا يالك وشيه محمد ريح داني قوي كانوا هذا ودي هذا كسوفيا دون واكو اسكتا هذا كانوا واكو اسكتا رادين وقوي باكو بحجر لكن محوما بايك الحيسة أنا بيوحان فينا يا لبضو هذا مضبطيه اللي تشيديني لبضي تشوف هذا سوي اكتاي من حان مريا هندي بانتوكي من الصومال مدى باللغة ديس إنك سو هندي وإنت بدل إنجليش قال لي مدى باللغة ديس إنه وحكا الشيغة وحايا هاي حاكا بقى هادي كدب سيدي إن يا لغو آدام لغو آدام في صومالي إنت عسنا وين سوى الحاجة اللي يورك في أخرمها بلشة هاي لا الكاستر الدنيا ذاك جوكتان تاكو كل مدونة برامج كن مثل مدى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكن ما كان مكان كبار المفاتيح هنا كثيرة كمان الله يحمي تيلي أوي